munaasabadduna ay soo qaban qaabiyeen komishinka xakamaynta aidiska ee somaliland ayaa qayb ka ahayd xuska maalinta aidiska adduunka loo aqoonsan yahay inay ku beegantahay maanta oo ah 12-da bisha 2-aad madasha waxaa ka soo qayb galay xogayaha gobolka togdheer xubno ka mid ah isduwayaasha laamaha dowladda baada caafimaadka ee gobolka togdheer mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha komishinka xakamaynta aidiska ee gobolka togdheer mahdi jaamac iyo dr jaamac xasan maanta halkan isugu nimay waa xus wacyigelineed oo aynu kaga hadlayno maalinta aidiska adduunka meel kasta sidaa aynu maanta u xusayno si lamid ayaa loo xusaya ujeeddada loo xusayaala maaha inaynu ku faraxsan nahay ee waxa weeye inaynu ummaddeenna fariimaha muhiimkaa gaadhsiino wacyigelin ku filanna siino waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno fiditaanka xanuunkan xanuunkanoo laga yaabo inuu si yar oo reera u fido waxa uu ku fidayaa waa galmo 90% galmo ayuu ku fidayaa ta kalena waxa weeye inay hooyada xanuunka qabtaa ilmaha naaskan xilliga naaska iyo xilliga uurka uu ku jiro iyo xilliga uu dhalinayaba ay u gudbin karto dadka kale ee xanuunka la nool iyaga laftooda waa inay maanta koorin oo dhibaato u geysan oo fogeynin si aanay bulshada ugu dhex faafin xanuunka marka haddaad dawadana si fiican u qaadato bukuhu uu u qaato nafaqadiisa iyo kalsoonidiisana uu ilaaliyo cibaadadiisana uu ku darsado waxa meeshaa ka muuqanaysaa inaanay waxba dhibaato ah oo dheeraad oo bulshada uu ka dheer yahay oo uu qabaa aanay jirin waa in aqoon loo yeesho ay dadku aqoontooda ay xanuunka leeyihin waa in kor loo qaado oo abaabul fara badan oo laysku duubay hadday ciidan tahay hadday culimo tahay hadday dhallinyaro tahay hadday waayeel tahay hadday wasaarado tahay laga wada qayb qaato si xanuunkan aynu u yarayno inaynu hoos u dhignaamo waa aynu yarayno dad kale aynu fogooqayno waayo dee bulshaday ka mid yihiin dadkan xanuunsanaya kale guurka in la fududeeyo labadii qof isguursanayaana isbaadhaan isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka togdheer xogayaha gobolka togdheer iyo xubno kale oo ka mid ah bahda caafimaadka ayaa halkaasi fariimo wacyigelin ah oo lagaga hortegayo fiditaanka xanuunkaasi soo jeediyey islaamnahay yaala xadgudhu qofku hadduu guriga leeyahay gurigiisa ku ekaado hadduu shabaab yahayna hadduu guursanaya ha guursado hadduu guursankayna ha soobo qof hadduu dareemo ama jirkiisa daciifo ama waa isbeddel ku arko dhibaato ma hadduu sagareeyo waxaan bulshada usoo jeedinayaa somaliland baa dhammaanteed in guurka la fududeeyo xanuunka lagu dhammaanta guurka la fuduu dhammaanaya hooyo xanuunkani waxa weeye xanuun fidaya oo uu ku yimaadaa galmo maadaama aad dhallinyaro tihiin haddii aad heshaan inanaad isguursataan ama inanaad isguursataanna fadlan isbaara fadlan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka codsanayaa inaynu ummaddeenna caawino u ololayno cuqdada ka dayno istigmada laga saaro cidda aad la kulantaan ama cidda aynu la kulanno ka bulsho ahaan ee xanuunkaa qabta inaynan siidayn haddaad la kulanto qof waxaytaycaafimaad u wabadantihiin meelaha kaga shaqaysaan haddaad la kulantaan qof xanuunkaa qaba intaad baaritaan ama waxay kaaga soo baxaan aad la kulanto ha siidaynin ee waxa weyaan intaad gacan qabato inaad keento maxaa weyaan xarunta aad keento markaa si keerkiisii iyo daryeelkiisii iyo wixiisii oo dhan qofkaasi markaa u xidho oo ay timaado inaad dee bulshadii wax badan oo gaari lahaa aad ka hor istaagtay markaa maadaama aad tiin dhallinyaradii maadaama aad tiin dadkii dadka ugu badnaa ee waxa gaadhsiisaan bulshada intiinii kale iyo dhallinyarada faraha badan ee meelaha ama telefoon kuwa madlaanee la sheegayey ee meelaha jooga iyo kuwa waxay waxbarashooyinka goobaha waxbarashada isugu tegi doontaan kuwa goobaha caafimaadka isugu tegi doontaan kuwa jaamacadaha isugu tegi doontaan dhammaanteed waxaa laydinka rabaa inay gaadhsiisaan oo messajka idinku qaadaan maanta maxamed matan gabelaax maxamed mooto sahan tv burco